qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliland, waxaana ay baaq dheer u direen shacabiga Soomaaliland inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo maanta shir jiraayeed ku qabtay Hargeysa ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan Hanad, xildhibaan Axmed Daahir, xildhibaan Ilyaas, xildhibaan Cabdicali iyo xildhibaan Mubaarig. Dhammaantoodna waxa ay taageereen go'aamada uu ka qaatay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo bannaynta xubnaha golaha wasiirada ee iska casilay jagooyinkoodii. waxaanay madaxweynaha ku booriyeen sida geesinimada leh ee uu uga qaatay go'aamadaasi islamarkaana uga aqbalay iscasilaadooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: halkan ka ciilaaminayaan siyaasadda iyo marxaladda uu dalku marayo iyo xilka gole deegaan ahaan ee caasimadda ka saaran amniga iyo magaranaysaayay danta ummadda haddii Ilaahay ka dhigo. run ahaantii waxaa beryahanba jirtay in maxay ahday siyaasadda xisbiga xisbiga kulmiya ay tahay siyaasad u madax bannaan in ay ummaddu tartamaan, inay dadku wada socdaan, iyadoo ay maxay ahday siyaasaddaasi aynan ugu talagelin in amniga ay khalkhal geliso. saddex qodob baan ku soo koobayaa. midda ugu horeysa waxa weeyaan hambalyada madaxweynaha Soomaaliland go'aanku qaatay ee saxa, waan ku hambalyeynaynaa. waxaanu leenahay madaxweyne maanta waxaad heshay dowlad midaysan, xisbi midaysan, meel keliya u wada jeeda. dowladii hadday kala jeeddo dowlad ma noqoto. laakiin maanta hambalyada waxaan kugu soo diraynaa, kuwa hambalyeynaynaa go'aanka fiican eed qaadatay. waxaan leeyahay maalina idinkaa lahaa, maalina daqeybkiin baa lahaa, annagu ma aragno. waxaan aaminsanahay in dad bilaa camal ah ama aan camal wax aan lahayn oo gidaarada joogay oo Soomaaliland idila lahaa in aad booska u banaysteen unbaanu annagu aaminsanahay. Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan madaxda qaranka aad baan salaamayaa. shirkaygan jaraa'id waxa uu daaran yahay ama uu ka turjumayaa marxaladda siyaasadeed ee dalku maanta uu ku jiro xisbiga kulmiye, taasi oo runtii ah xilli la gelayo shirkii golaha dhexe muddo yar ay naga xigto, taa oo aad muddo iminka in ay xubno ka mid a golihii wasiiradu. runtii iscasilaadu waa sunnaha dowladnimo ayuu ka mid yahay, qofku isaga xaq u leh, isagaa go'aan qaadan kara. laakiin waxa weeye kudlad israacdo isdaba yeecda waxaan u malaynayaa siyaasadda inay ceeb ku tahay oo qofku uu iscasili karaa isagoo han leh markuu wixii uu higsanayay uu arki waayo adduun madow kaga jiro. laakiin nin xil uu hayay isagoo xilkii u sarreeyay hayay yidhaahda maanta waan iscasilayaa, waxa weeye nin dantiisa raacay oo danta ummadda aan danaynayn baanu arkayaa. siyaasaddu xisbigu waa tartan, annagaa ku nimid tartan oo lanagu soo doortay oo xildhibaanimo ahaan kusoo tartanay oo ku soo baxnay. waxa weeye mahadda labaad waxaan celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo nagu mahadnaqayo sida ku dhiirashada leh iyo sida geesinimada leh oo uga jawaabay iscasilaadii faraha badnayd ee aan hore Soomaaliland u soo marin. xusbiga kulmiye waxa weeyaan waa xusbi weyn oo xusbiyadii ugu horreeyay Soomaaliland la aasaasay ka mid a. waa xusbi qaran, waa xusbi xaakinkii imika talada hayay. waxaan leeyahay maanaan maqal miidiyana kamaanaan maqal, meel kalena kamaanaan maqal, meel madaxweynaha ama cid kale ay ku tiri xusbigu wuu xidhan yahay oo cid buu xidhanyo laguma tartamayo, meel lagu maqlay ma jirto. ciddii sheegayse warbaahinta ka sheegay madaxweynaha waanu u hambalyeynaynaa, waa ku taageeraynaa sidaa wanaagsan ee dhaqso ahaa ee uga jawaabay iyo sidaa uu garanaysa u bixiyay jawaabkii. midna waxaan leeyahay nimanka odayaasha ahee inamada xilka iska casilay, nimanka waxaan leenahay hangaraala laguma dhutiyo, iyadoo shirkiiba la gaarin oo aan la isgaarin ayaa horta shaxdii urursteen. shaxdii marka shaxda la ciyaarayo ead aragta inay kaa khaldanto waa laiska urursadaa, nimayahow shaxdii baa urursateen, fadqalladan inaga daaya qodob kala jira. nin baa habay dhowe tv kaan jabiyey oo madaxweynaha waan jabiyey oo lahaa wax weyn baa dhici doona, wax allaaliyo wax dhacaya ma jirto. xaasha Axmed Siiraanyana ma aha ninkii waxaa loogu hanjabi lahaa ma aha. Cumar Aw Cali, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.